وأرين أن كدير ناوي ني إن إسبعي سجل سوري اسمه لكن سوى حد ودا وقت يكون مناسب كهار وهو ناقص من ما أنت يبي وعم بطريا لما قال لك سوى شيء ذا وينه نقانا لما قال لك سوى شيء ذا وينه نقانا يا ناس لقني يا ناس لقني واني وفرقول واني من اعريان مناقش علي دور شدا وحن لي كميشي كدور شوي انت يا سو مارين سو قبتين وانا وهم بليين يا انت حدي واك سوغينا وانا دورينا سلاقي بلن كدي انا ديا مو فرح سنه هي هشيسكا اسكاشي ما انت هلكنا انو كو يغليلينو حسبك وداني يا ورك كاها اسلا غادي يعني هلكن كو صحيحني وان رجينيو ان شاء الله تعالى إنه نقدر هالشيء سوى ديجا، إسبدل كي خير كقبيا يدوني ني، إن شاء الله ومدو مدو ديجا، ترى نبدا الصومالي لاني نيجاردو، هملا نيدت كرير الصومالي لاني تبدن، أي سوى إن شاء الله ومدو ديجا، دن تدل كي يدت كي يدين تا، إنت بوا ديجا يعني تشيل يا، وحنا نادوكم ما هذا نغيا. انتي كسو شقيستي هديهين اللي بانا قولها وكيلنا وعصاسكي بلعبي هديهين قدية دي كالدونا يا قبان قابضة يا فرسمو يا كسو شقيي لما انتو دوي بان سيدي هشيس كان انت هم كاينو بقاتي وحنا بتشيرنا ان شاء الله تعالى هنا انو إن الحسب ما قاعدان وأنا يوها القبل دونا إن شاء الله تعالى وحن أقول دبيا الشيس كما أنت يمدونينا وحا صدقوا دور الشدا إنو كفولين إنو سوى سعطا دور الشدا وحن لا يكبيشي كدور شوين انتي سوى مرين سوى قبتين وانا وهم بليين يا انت حدي واك سوغينا وانا دورينا ان شاء الله تعالى وحن وقتا دال بدن ان سميه وددي دورشد كريدي ما انت دورشد اي هاي ويغي لساران يحي او سومالن هاي ويغي سارن تاي دورشد ايا موقدا وحسي ان او سو جيدينيا او لا يا كوميشي كدورشوينكا guushiina waxa xaqiijin kartaa marka xilka la idiin igmaday ee komishinka doorashooyinka qaranka aa uga soo baxdaan siduu yahay idinkoo dadaal iyo karti wuxuu u baahnaa la imanaya maankana ku haya maanta Soomaaliland inay taagantahay isgoys oo ay doorashada ku kala badbaadayso oo ay u baahan tahay doorashadaas inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah insha Allah ta'ala waxa la meeyaa komishinka doorashooyinka waxa looga fadhiyaa go'aamada adag oo ma aha go'aamo naga farxiya laakiinse waa go'aamo u daneeya ummadda gari laba nin kama wada qoslisoo go'aamada gaaraysaan إنه نقضان قوامو كفر حيا إنت عدالة دوني سو عدالة وحل لسوغيا قرصور كينا لسوغيا قرصور كينا هدو عدالة خدس نادو وقواما دا إذا كصوب أحدا هاي نقضان قار عدالة ولو سمي هاي
oo ku qotoma xeerarka iyo shuruucda dalka iyo sidoo kale isfahamka dhinacyada kala duwan ee ku tartamaya markaas guusha xaqiijin kartaan qaranka Soomaaliland ay u noqon doontaa guul ay kaga gudbaan inta cadawgeed maanta filaya inay halka ku iyo wanaaga aan annaguna ku haamiyeyno ee doonayno horseedka inaan u noqono dadkeeduna naga sugayo waxaan intaa ku daraya waxaa muuqata madaxweynaha jooga inaanu weli doorashadaasi si dhiirigelin leh inaanu madaxa ugu qaadin dadka qaar baa ku mahadinayay inuu lacagtiisii daayay lacagtu xeer baa qeexay oo waa sharci xeer baarlamaan baa waajibiyey oo qeexay oo waa sharci inuu sii daaya ee maaha wuxuu jeebkiisa ka keenay laakiinse waa inay doorasho madaxweynaha qabta doorashada inay ka go'antay madaxweyne waa inay muuqato taa cakiskeeda waxaa ka muuqday isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa waxaa ka muuqday duca ducayn ayaa ka muuqday ay oo afkii komishinka ay doonayaan inay ku hadlaan oo ay doonayaan inay faragelin sameeyaan oo ay komishinkuna ka soo saareen kuna tilmaameen waxaanu leenahay madaxweyne waxaa lagaaga fadhiyaa inaad doorasho xor oo xalaalo qabato madaxweynaha doorashada qabta farsamahaana waxa fuliyaa guddiga doorashooyinkaa fulisa waa guddi farsamo oo loogu talagalay inay fuliso oo go'aan ka gaadho waa guddi garnaq oo loogu talagalay inay u garqaado codka loo kala codaynay waxaan aad iyo aad u dhaliilsanahay inaanu ilaa hadda madaxweynuhu geyrkii doorashada dalka gelin oo uga hadal taa cakiskeeda wuxuu ka hadlay maalin buu hadlo waa arkayseen isha buudeeda ha la sawiro haddii isha buudeeda la sawirayo haddii xiribkeeda la sawiray haddii fara la sawirayo waa shaqo komishinka u taalle u daa shaqada komishinka u daa annaguna waxaanu leenahay komishinkaanu ka dhuur sugaynaa oo ka war sugaynaa shaqadoodana waanu ku saliim walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaa farxad weynii ah inaan munaasabada taariikhiga ah ee taariikhda soomaaliland ku sultanaan doonta qarniyada soo socda inaan markhaati ka noqon anigu muddo dabadaan ku maqnaa saaxabka xisbiga waan ka yar maqnaa caafimaad baan ku maqnaa marka maanta ayaa igu horeysa munaasabad labada xisbi ama xisbigay uu leeyahay ka soo qayb galo waa arrin aan muddo dheerna awilaynay in isbahaysigani samaysmo laakiinse waxaad moodaa waqtiga ku munaasabka ahaa ugu wanaagsanaa inuu maanta yimi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii ka soo shaqaysay howlanimii ka soo shaqeeyey isbahaysigaasi maanta inuu samaysmo iyo iskaashigaasi waxaynu ognahay xisbiga maanta ugu tuga weyla soomaaliland inuu yahay watani waxaa kale aynu ognahay ururka ugu tuga weyn ururaduna inuu yahay kah marka dacwadii maxay tihi waa isla doorashaynaa waa isla doorashaynaa samaday ka qoray guulna way lagu gaadhayaa ilaahay idankii doorashada aynu muddada dheer daba soconnay aynu mar walba buuran dacwo ka saaraynay inay maanta kaabiga soo saartay iyada oo ururkii ugu xoog badnaa ururada 13 ee ka iyo xisbigii ugu xoog badnaa xisbiyadu maanta ay isbahaysanayaa waxaan rubaa kaasidaa uu maantaba yahay inaanu xisbi ka dhicin ee waxaan u arko waxay tahay sanduuqa lagu fidayo soomaaliland maanta loo sheegin baa iyo halkay taagan tahay isbedel dhaba ayay rabtaa
horaan ugu hadlo aniga hadal igu baaqan hadal igu baaqan arrimaha marka ka hadlayo ma jirin maanta ayaynu wadadii isku taagnay wadadii maanta ayaynu isku taagnay aynu kaga dhamayn lahayn isbeddel khayr qaba oo dalkan badbaadiya oo dadka mideeya oo isku soo celiya oo arrimahan ugu gadaaman gobolka tala weyn ka geysta waxaan aad ugu mahadnayaa labada odey ee arrintan u dhabar adeegay waan ogahay dad badan inay tashiish ku furayaan waan maqlaya xaleedba qolo kulmi oo hadlaysa oo xaqaradaynaysa laakiinse waxaan hubaa wadadii guusheenanu maanta saaray wadadii guusha laakiinse mirug baan ku darayaa waxaan ku darayaa nimankay laga soo horjeeda waynu naqaanaa nimankay laga soo horjeeda waynu naqaanaa yaynaan isdhigani yaa la isdhigani waa niman farquul waa niman eecariyaan wanaagga jeclayn marka hala feesignaado waana laga dhabaynaya ilaahay idankii maxamed maxamuud xaashi cabdi habare iyo marwo inagey xirsi maxamed cali cabdi iyo cabdiraxmaan oo waxaa leeyahay ilaahay idan barakeeyo wax wanaagsan baa noo horseedeen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.